waa 20 bishii 9 May 2020 waxaad ku soo dhabtaan wararka dunida iyo Umar Guux qodobada aan idin haynaa waxa kamida wafdi ka socday dawladda Soomaaliya iyo maamulka Niilshabeelle oo gaaray magaalada Beledweyne kulan ay isugu yimaadeen agaasimiyaasha wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay Baydhabo wafdi saraakiil ah oo ka socday Koonfur Galbeedna waxa ay gaareen caasimadda dawlad goboleedkaasi mid kamid ah dhalinyarada ku nool Gurceel oo ka caabanaya faquuq lagu sameeyay kaasi oo la xiriira gabar uu guursaday madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ka warbixiyay sida ay doorashada uga bilowdeen deegaanada iyo gobolada Soomaaliland wararka kale ee caalamka aan idin kaga haynaa waxa kamid ah arday laga afduubtay gobolka Niger ee waddankaasi Nigeria oo la soo daayay qodobadaas oo ay ka mid yihiin kuwa ciyaaraha suuqa kala iibsiga ayaan idin kugu soo gudbin doonaa marka la isu soo noqdo wanaagsan waxaan ku bilaabaynaa wafdi ka socday dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Niilshabeelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa halkaas ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne iyo xubno kamid ah maamulka gobolka waxana soo dhaweeyay kadib halkaas ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dawlad goboleedka Niilshabeelle iyo sidoo kale kuwa federaalka ah ee Soomaaliya agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ee maamulka Niilshabeelle ayaa sheegay ujeedka halkaasii ay u gaareen inay tahay inay ka shaqeeyaan sidii maamulka gobolka Hiiraan ay u heli lahaayeen adeegyada dawladeed isla markaana ay wadaan mashaariicyo kala duwan oo ay ka dhagax dhigayaan qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan waxyaabaha aan u soconno waa waxyaabo horumarin wadooyinka ku saabsan waddanka oo dhan waxaan ka koobanahay wafdiyo kala duwan qaarkeen waxay soo aadeen Beledweyne qaarna waxay aadeen Galmudug qaarna waxay aadeen Puntland intaba waxaa la rabaa in wadooyinkaas la dhisi doono berrito loojin loo sameeyo si loo bilaabo maadaama ay nala socoto hay-addii dib u dhisi lahayd wadooyinkaas aan u wada soconnaana waxay tahay in la daahfuro daraasadii laga sameynayay jidka u dhexeeya Beledweyne ilaa Kalabeyr wuxuu ka bilaabanayaa jenta Kundije ilaa Kalabeyr 22 kilomitir waxaa hadda la daahfurayaa waa daraasadii naqshadayntii iyo diyaarintii qalabkii tandarka ee mashruuca lagu fulin lahaa waa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ee maamulka Niilshabeelle haddii aan dhanka kale eegnana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdi ka socday dawladda Koonfur Galbeed gaar ahaana saraakiil ciidan ayaa gaaray magaalada Barawe ee caasimadda rasmiga u ah dawlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa hoggaaminayay wafdigan saraakiisha ah taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro waxaana kulan isxogureysi ay la qaateen saraakiisha ciidanka dawladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Barawe iyo ciidamada AMISOM oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga degmada Barawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankaasi isxogureysiga ahaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo ka warbixiyay safarka halkaasi ay u tageen ciidankeena ku sugan Barawe iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Barawe taasoo aan doonayno inaan ku ogaano xaaladii ugu dambeeyey ee ka jira meesha hadday aan lahayd dhinaca nabadgelyada oo ay ugu xooggan tahay dhinaca nabadgelyada si aan u baraarujino ciidankeena iyo bulshada ku dhaqan deegaanka taasoo aan doonayno in ay noqoto meel labada dhinacba ay si fiican u wada shaqeeyaan si loogu guuleysto cadowgan nabadiidka Al-Shabaab insha Allah waxaana dhici doontaa insha Allah inaan la kulanno qaybaha kala duwan ee bulshada iyo laamaha amniga intaba waa taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kaasi ahaa markan isla wararka Koonfur Galbeed inta aynu ka bixin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen wasaaradaha dawlad goboleedkaasi kuwaas oo looga hadlayay sidii wada shaqeyn buuxda ay u yeelan lahaayeen
wasaaradaha dhamaanba agaasimiyaasha wasaaradaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali Wateen ayaa iyagu shirkaasi isugu yimid waxaana shir gudoominayay isla agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed kulanka sidoo kale waxaa ka qayb galay maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Bay iyadoona waxyaabaha looga hadlay ay ka mid ahaayeen sidii loo sii xoojin lahaa adeegyada dawladeed ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u heli lahaayeen iyo arrimo kale oo dhowra waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Cali Wateen oo warbaahinta u sheegay ujeedka kulanka iyo sidoo kale isxagureysigan oo weliba wasaaradaha uu ku amray in ay iyagu wada shaqeyn buuxda yeeshaan si loo xoojiyo dowladnimada iyo sidoo kale maamul wanaagga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya may buu ahaa may UNDP kasta boorto gareysa barnaamij oo la targa dib u heshiisiin iyo mar haysa federaalenta si may buu ahaa kornoon qaaday fad may buu ahaa ayaa kasta boorto gareysa marka barnaamijkaas may buu banaad may buu ahaa eedid may raayso muhiim muddada fiir may buu ahaa heykalka dawliga may buu ahaa kun haysa may buu ahaa muhiim may buu ahaa ayaa may buu ahaa ayaa dareemas marka dabaan dareemo kornoon meel ka jaray ahaan sunooyin yar oo gaaban oo la qaaday federalism kamay buu ahaayaa yamay buu ahaayaa la kajara marka intaas koorn dad kamay dhibaatooyin badan may buu ahaayaa yahayaa dhaxmartii waagaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali Wateen ayaa kaasi ahaa oo shirkaasi ku gudoominay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka oo ah maamulkaasi Koonfur Galbeed dhinaca kalena ah xarunta gobolka Bay markana hadii aynu eegno sheekooyin ka duwan kuwaasi waxaa dhalinyaro ku dhaqan degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud ay ka cabanayaan takoor lagu sameeyay kadib markii mid ka mid ah dhalinyarada halkaas ku dhaqan uu guursaday gabar taasi oo loogu sheegay in aysan markaasi uusan geynin beelaha jireerweyne ayaa horey uga caawin jiray ilaa iyo haatanna way socotaa takoorka qaybo ka mid ah Soomaaliya ayuuna ka socdaa warbixintan waxaa soo koobaya Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed ilaahay kaaga gargaaray stitch samir mooch ila samirta muhiim ab iyo isir midna lama dheeraa ee xirfad uu Alle siiyey oo la mid ah tii Alle uu siiyey Daa'uud iyo Dulqarnayn ayay reer ka mid ah reeraha Soomaaliyeed ku faquuqeen odaygan ooyaya wiilkiisa oo gabadhii uu gayaanka u ahaa ku waayay inuu tumaal yahay oo kaliya anigu kalbadaha ay sheegayaan dadkan saddex nin aan u aqaan waagar saddex nin aan u aqaan ninka oo dareeqa oo taagan laamiga oo naagaha xooga oo dadka wixiisa cuna oo dadka dhibaateeyay midkan dhalan u aqaanan ninka ilaahay intahantii siiyey karfantii afarta waarheed aan looga gadayn ee culimmadu iska wareysanaya aan u gadna ay leeyihiin midkan dhalan u aqaanan ninka ilaahay wajigiisa ku ceeboobana midkan dhalan u aqaanan ma garad marka walaale arintan waxaan u bandhigayaa ummadda aqoonta leh tumaal waa eray soomaalida isla weyn ee Alle ku caasiyay ay ku micneeyaan liidanaan waana mid ka mid a magacyada la siiyey qabiilada soomaalida kuwooda ugu sharfan ee muruqmaalatada ah inuu ka soo jeedo reerkaasina waxaa gabar loogu diiday looguna dhibaateeyey aadan caabi jaamac humbur oo ka mid ah dhallinyarada reer Gureceel ee gobolka Galgaduud yaanan war badan kugu daalinee bal ila dhuux qisada sheekadan oo su'aala weydiinteeda iyo xuquuqdeedaba uu leeyahay Bashiir Cabdi Hooley oo ka mid ah wariyaasha reer Gureceel gabadhiina waa noola diiday sooriyadina waa nalaga qaada waayey xoogaa yaro ficilana waa nalagu sameeyey waa gartay marka maadaama sooriyadina la inka qaadan waayey ficilna la inku sameeyo ficil aad ka dhawaajis maxay ahay sababta markii aad iswarsateen adiga aabe aabe wuxuu yidhi waa ka soo tagnaanay isaga u laabanayna wuxuu yidhi haddii saas ay jirto markan ka soo tagnana waa ka soo aamusna marka adoogayo ka ictimaaha noo yimid wax aan muslimka aan sheegi karin uu sheegay marka waa ka aamusnay waana u naga tegey waa gartay markaasi adoogu idiin yimid ma wuxuu in kala hadlayay xaalad deganaan ah oo in la dejiyo ah mise wuxuu in kala hadlayay xaalad sii qasaysay jawiga aad ku jirtaa haa gabadhii saadu guursato wuri aniga waan ii hanjabay hanjabaadiisi marka maxaa ka mid ah haa haddaad qabto wuri ada god inaad u hoyay god inaad u hoyay oo taas u dhigantay inaan ku dilay haa hay haad kuwa qabiilkaada xaad u guursa weydo waa gartay
marka in aadan madaba gabadhay adiga is guursateen gabadhay adiga raali baa iska ahaydeen soo maxaa oo si jacay adinka baa is jeclaado is aan indhahayga waa ka jeclaad waa gartay ha marka in adiga marka maxaa kula soo darsay madaba aad xaaladaas la kulantay anigana waxaan lagu hanjabay waa iska aamusaad lagu yiraahday in qof oo macnaha aad loo faquuqa aad tahay waa iska aamusaad aad ka aad kala kulantay waa iska aamusaad waa iska aamusay mana la caytimin afkaygan ka xirtay gabadhii hadda miyay joogtaa mise Kenya jirtaa gabadhii Kenya maxaa la wada sababta maxay tahay haa gabadhayna mid gaan uma rabnaa la yiri aniga xoogay wuxuu xumaa la yisamay waa gartay marka gabadhii hadda Kenya ku sugantaa Kenya ku jirtaa Kenya joogtaa ma soo wacdaa haa lambaha barteeda habeen hore soo wacday waa la hadlay waa imaahay tiri markay gudubtay hadda lambarkeeda lama heli karay hooyo markaas maxay kaala hadlaysaa maamada gabadha dhashay waxay tiri waa heshiiyeena say ii tiri lambarkeedii ima soo wacay shtaraadkii ku horeeyay ugu dambeeyay waxa ay fariyadu marka ayaduna han jibaaday wadaa hadda marka maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada la wadaagto waxa ku daawanaya bulshadii Soomaaliyeed oo dal iyo dibad meel walba ay joogaan ku daawanaya maxaad jeclaan lahayd oo u jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed jeedin lahayd islaantiisan weli lahayn karaba inay kala shaqeeyaan haa iyaga la shaqeeyaan Kenya joogta abartu qaxooti ku tahay waana li diidan yahay kuuri duq ayeeyo halkan joogtana xoogay ficil ficil xumay ugu sameeyday markaan aan ag mar indhahay ugu gubey wiil la dhashaa ila dagaalay bis uu gabadheena saad ugu gartaa waa gartay haa mana saraa liira haddii qurceel ku sugan yahay haa asagana dagaal gacan ka qaaday dagaal uu soo qaatay tooray halkaas garabka iga saaray lama dagaalin way ii xirneyd aniga shib waa ka aamusay waxaan arisay digaha la dagaalay dhacdadaas marka xaggey kugu qabsatay muqayga masabaha waxay ugu qabsatay magaalada ay ugu qabsatay agteena meeshan degmada gadaasheed ay ugu qabsatay waa gartay adoogan soo wacay saas ay ugu dhacday hal la dagaalin ay marka saas aan nahayd annaka marka faquuqaasi miyuu hore u dhacay mise waa mid hadda cusub weligeen waa lagu hayaa faquuqaas oo la idin leeyahay haa mid ma geeriin gabadheeda hadda waa tan dadku waa isdhexgalay siduu saadirkeen inay yiri sidani maahee miyaysan na sugayn siraadkii aakhiriyo su'aala weydiinta saadir weyne maxaa siriliyoon senegales south african iyo saqar sugayaal saadir aan aqoon u baneeyay suleyqooyinkeena soomaal oo surdheereyaasha wiilasheena ka soomiyay suuban siraad sahra iyo sumayo iyaga oo sumad looga dhigay sancooyin si markaad u eegto saadirkeen siinteeda uu ugu mana sheegtay saalixiin saman hore soo jiray oo daa'uud uu kow ka ahaa tani waa su'aal taagan oo jawaabteeda aan filayo inuu hayo qof kasta oo Soomaali ah Cabdishakuur Shaasha warbaahinta City Muqdisho aad aad u maasantahay Shaasha Soomaaliland waxaa ka bilowday doorashooyinkii ka dhici jiray ee Soomaaliland waxaana ka qayb galay oo waliba codadkooda dhiibtay xisbiyada saddexda xisbi ee Soomaaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo xarunta shaqaalaha rayidka ah oo isaga codkiisa ka dhiibtay waxa uu la hadlay warbaahinta waxaana uu sheegay in markaas doorashooyinka ay si habsami leh u bilowdeen isla markaana uu rajaynayo inay sanabada ku dhamaadaan halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oo codkii ka dhiibtay marana horeeyay waa ilaahay maadi intaa uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa nabad ku codeeya waa laba doorashoo muhiima aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa saaka haddaad daawateen wax leexa idaacadaha waaweyne adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Soomaaliland xil baa ina saaran nabadgelyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya dhalinyaradana waxaan leeyahay sidii aad u olaysayna wanaagsanayd oo codeeya waqtigu weyn uga filan yahay waxa la sameeyey baarta sanaduuq badan Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland oo ka warbixinaya doorashooyinkaas maanta ka bilowday deegaanada iyo gobolada Soomaaliland markan wararka kale ee caalamka haddii aynu eegno Nigeria inta badan waxaa ka dhaca afduubyo kala duwan ilaa iyo 100 arday gaaraysa ayaa dhawaan laga afduubtay gobol lagu magacaabo Niger kaasi oo ay afduubteen kooxda halkaasii dagaalka kula jirta dowladda waddankaasi Nigeria ee Boko Haram lagu magacaabo
waxaa ka soo fagtay oo isla markaana la soo daayay ilaa 12 arday oo la sheegay inay u socon waayeen masaafo dheer oo kooxdaasi ay ku lugaysiisay ardaydaasi. Inta badan falalka afduubka ayaa Nigeria caanka ku ah, waxaana dadka afduubka loo geysto sidoo kale qayb ka ah haweenka oo iyagu gabdhaha yariiska ah ay ku jiraan kuwaasi oo aan weli qaangaarin. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in ardaydan ay qayb ka yihiin oo weliba 11 ardayd 100 gaaraysa oo dhawaan laga afduubtay gobolka Niger. Maamulka gobolka Niger ayaana xaqiijiyay in 11 arday ay soo gaareen, isla markaana kuwa kalena ay ku daba jiraan, waa sida ay hadalku u dhigeene maamulka gobolka Niger. Wararka kale ee ciyaaraha, haddii aynu eegno inkastoo ciyaaraha ama horyaaladii kale ay soo idlaadeen, waxaa la aaday suuqa kale iibsiga ciyaartooyda. Ciyaartooy dhowr ah ama kooxaha waaweyn ee ka kala ciyaara horyaalada kala duwan ee La Liga, Serie A, Premier League ayaa iyaga xilligan u dabaaldegaya xidigo saxiixooda durbaba ay soo dhameystirteen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa ay ka mid tahay kooxaha ugu horreeya oo markaas saxiixyada soo idleystay. Jorginho Wijnaldum oo Liverpool u ciyaarayay ayaa iyaga markaasi ku dhow oo kooxdu laga yaabaa inay la saxiixato, halka ninka lagu magacaabo Sergio Aguero oo dhawaan ka soo tagay kooxda kubadda cagta ee Man City durbaba la xaqiijiyay in markaasi uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Argentina ayuu xulkiisa kaga qaybgeli doonaa ciyaaraha ka dhacaya, waxaana ciyaaryahankan uu isagu dhawaan guuldarro ay ka soo gaartay UEFA Champions League oo kooxdii City uu la ciyaarayay, taasi oo markaasi uu islaha waxaad ku soo gudisaa guul iyo sidoo kale koob aad u soo qaadaasay heshee murugo iyo sidoo kale mahadho ayuu ka soo qaaday. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana Champions League ku guuleysatay, halka markii guushaasi Chelsea ay gaartana ciyaaryahankan gabi ahaanba uu isaga soo tegay kooxda kubadda cagta ee City. Barcelona ayaana xaqiijisay in markaasi ay la saxiixatay ciyaaryahankaasi. Udana intaas ayaan jeclaan ku halkii wararka dunida anigoo guuxa ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay kaamirada waa Abuukar Cali Cadaabe. Intaan ku kulmi doono wararkankii saxiga waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno.